kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhiga. daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadalno hadba waxyaabaha ku soo kordha xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka. qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa kamid ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose maalintii shalay, iyadoo dadka deegaanku ay aad uga cawdeen ciidamada dawladda ee halkaas ku sugan oo muddadii ugu dambeysay dhibaato xoog leh ku hayay deegaanka, dadkana dhibaato badan u geystay. haddaba arrimahaas iyo sida xaaladda ay noqon karto booqashada madaxweynaha kadib ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo iminka bilaabay inay soo gaaraan magaalada London, iyadoo 11 bishan oo si rasmi ah shirka Soomaalida u furmi doono. haddaba shirkaas iyo qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli doono iyo sida ay Soomaalida ay tahay inay qodobada ilgooniya isaga eegaan ayaan barnaamijka ku faaqideynaa. barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo maanta stuudiyaha aan ku soo dhaweynaynaa Engineer Ahmed Warsame Abtidoon oo nooga yimid Sheffield, barnaamijkana in badan nagala qayb gali jiray isagoo halka ku sugan. sidoo kale barnaamijka waxaanu ku marti qaadnay oo isna London soo gaaray Colonel Maxamed Ismaaciil Ibrahim oo ku magac dheer 00 Sate oo ah khabiir dhinaca militariga, sidoo kalena ku takhasusay arrimaha siyaasadda. dhammaantood waxaynu ka wareysan doonaa arrimaha shirka London oo ay kamid tahay waxyaabaha ay London u yimaadeen. daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga. dhawow dad waxaa timid degmadaadii, waxaad u timid shacabkaagii oo ku jecel, ku soo dhawow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. waxaan ka mid Mareere oo Xasan farmaajo ay maahay Mareere iyo Maxamed Cumar dhaxli ay maahay jaclaantiina u soo dhiiqlaan u soo birbiri hadii khayr ay qabsato waxaan maxaan geeyaa qorxle ya maxaan geeyaa qorxle ay dhacayna ina khanin dal dumiye tiis ala yeelin dal dhaqatiis ala dayo mudane madaxweyne magaaladan dhibka haya ilaahayba iyo inta joogto waxaan u malaynayaa magaalada gudaheeda dhowr isbaara dhexta waa magaalada gudaheeda dhowr isbaara dhexta banaanka hadaad u baxdana warkeed badhaa wax laga qabtona ma jirto, maamulaana ka jirin oo wax ka qaban karin. ayagii markaan u tagno waxay leeyihiin waxaan qaban karna male maamulkii. madaxweynuhu meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. wadankii wanaagiisa iyo beerihiisa iyo sharaftiisa iyo dawladnimadiina meeshan ay taallaa, say u shaqaysana waa la laayahay. maashaad aad aan u faraxsanahay. annaga dadkayga maamulkaaga waxaan isugu qabno hoosaan u dhaqan doonaa haddii aan helno dawladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabano dawladda dhaxan ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay madaxweyne. markaan hadalkiina dhageystay saddex arrimood yaa ii soo baxday. waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. saddexdaasna aasaas waxa u ah cadaaladda. maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuma noola. meel aan cadaalad lahayna ilaahay ma karaameyn, ilaahayna waa u carooday. dowladdaani waxay ballan qaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu ilaahay yidhaahdo. ma maqlaysaan? wiilashayda laga bilaabo maanta hadduu ilaahay yidhaahdo qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab rabitaan shacab ku timid weeye.
awooddan idinkaa iska leh annagu ma lihin annagu waxaan idin nahay adeege ma maqlaysaan waan idin adeegnaa oo keliya waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo waa dimuqraadiyad hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya waa tahay daawadayaal waxaad daawanayseen degmada Afgooye booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka uu ku tagay iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay iyo dadka deegaanka sida ay uga cabanayeen ciidamada magaca dowladda federaalka ku jooga deegaankaas ee dhibaatada ba'an ku haya dadka ku dhaqan gobolkaasi gaar ahaan degmada Afgooye waa tahay barnaamijka sidaan hore idinku sheegay waxa maanta stuudiyaha ila jooga oo marti igu ah engineer Abtidon iyo Colonel 00 Sate oo aan filayo inay wax badan kala socdaan xaaladda Soomaalida iyo dhibaatooyinka iminka aan ka hadlaynay waa tahay Abtidon madaxweynaha wuxuu tagay shalay Farmaajo isaga iyo wafdi ballaaran Afgooye dadkii waad arkaysay say u cabanayeen arinta maxay dawladdu ka qaban kartaa dhowr jeer hore Xasan Sheekh baa tagay dadku wuxuu u sheegay inuu ciidanka ka cishanayo oo dhibaatada ay ku hayaan ka joojinayo wali way sii socotay hadda Farmaajo waa markii ugu horeysay Afgooye uu tago markii la doortay kadib arintan maxay dawladdu ka qaban kartaa baad isleedahay Farmaajo nadaara markii ugu horeysay waad baansan tahay aad iyo aad maasanta adiga tiimkaagaba sida wanaagsan ee aad meesha noogu soo dhaweysay aad baan kaaga mahadcelinayaa dad su'aashaada u soo noqdo horta meeshan gobolka Shabeellada Hoose si sabab gobol ay muddo dheer dhibaato haysatay waxaan wax hadda bilowday maaha in badan beela meesha ku dagaalamayay maleeshooyin dad ah ayaa waxa la yiraahdaa waa ciidamo qaran ba meesha dul keenay maleeshooyinkaas oo dhibaatooyin fara badan bay geysteen waxaad maqlaynaa cabashada meesha taala way ka dhibaatadu intaan way ka sii badan tahay waxa jirta horta waa maro wixii ciidamada lagu sheegay dawladda ama mataqaana meesha ciidanaha u joogay saasi dhibaatada ay dadku uga cabanayaan dhinaca kale dadka dhibaato kala ka haysato waxa weeye nimanka shabaabka ah ayaa iyaguna halka u fadhiyo saas dadka iyagana u baadaya waxa kale oo jira dagaal kale oo qarsoon oo hadda aan la sheegin ayaa meesha ka jira oo ah dagaalkan ay nimanka reer galbeedka qaasatan Mareykanka oo meesha ku dagaalamayo oo saan la socono baladogle joogaan halkaas ay meel oo meesha agteeda ayaa askari ka dhintay marka gobolku dhibaato weyn baaysta maxay dawladdu ka qaban karaysaa dawladdu runtii anigu waqtiga hadda xaadirka wax badan bay ka qaban kartaa isbalihi balse mid muhiim ah in loo baahan yahay waxa aad iyo aad muhiim u ah oo dawladda laga rabaa in ay maleeshooyinkan laga qaado meesha oo la keeno ciidamo isku dhaf ah ciidamo deegaanka laga qoro dadka deegaanka ciidamo ay leeyihiin midda kale waxa igu maqaala ciidanka dawladda meesha jooga inay qabaa'il u kala degan yihiin ayaa iyadana igu maqaal ah waxa loo baahan yahay waxa inta meel la isku keeno la xareeyo ciidan laga soo saaro midda kale fursad fiican bay dawladdu haysataa hadda meesha ciidamo reer galbeedka jooga waa la caawinayaa bal shirkan hadda la dhacaya ayaa aad looga hadli doonaa war laga soo saari doonaa laakiin dawladdu waxa ugu horeysa hadda laga rabaa inay maleeshooyinkan meesha ka qaado waa tahay ma santahay Colonel Maxamed Ismaaciil 00 Sate waxa tahay khabiir military siyaasadana wax badan baad kala socotaa Soomaaliya xaalkeeduna wada ogtahay ciidankan dhibaatada ku haya degmadaas oo dadkii ay cabanayeen oo madaxweynihii uu dadka hortooda ka sheegay askarigii isbaara dhigtay inuusan ciidankiisa kamid ahayn ciidankiina way barteen dadkii inay isbaara u dhigtaan dhacaan dib u geystaan maxay dawladdu ka qaban kartaa baad isleedahay aragtidaada wallahi waxaan u arkaa horta arrinta marka la eego wax qabashada siba arrinta dhacdada ka dhacaysa Afgooye iyo guud ahaan Shabeellada Hoose horta marka ugu horeysa arrintu aad bay u sahlantahay ani aragtidayda iyo markaan hab security iyo military u eego polisiga uu military ku dhaqmo ama hay'adaha u sareeya xukuumadda ay u dajiyaan waxa weeye marka ugu horeysa marka magaalada la yiraahdo Afgooye kale iyo tuulooyin ku dhow laga xukumo waxay ahayd marka ugu horeysaba in police local ah iyadoo teknolojiyada la gaarin police kan badan oo jooga looma baahnayn in ciidamo military inkastoo ay militia
ku halmaanaan ay ka yimaadeen oo dishibliinkooda iyo dhaqankooda aanu ognahay oo aan ku iman hab ciidan qarameed ku iman waxay ahayd in boliis lokaala ah oo stateka ay ka tirsan tahay afgooye uu leeyahay oo dadka deegaanka booliiska inay ba horta ammaankooda iyo securitida waa ilan waa degmig degmi iyo xaafade khaladkuba halkaas in la geeyahay ama laga qoro boliis maba loo baahnayn ciidan xoogga dalka lagu magacaabo oo federaal ah khasab maba baahn laakiin meeshii shabaabaa jooga waa soo wadaaye waxaan ka wadaa ciidamadan waxay ahayd sidaan u aragno shabaabka ciidamada jooga iyagoo nimanka inay xeryahooda ku jiraanoo meelaha shabaabku joogaan ay ka soo duulayaan inay dagaal la galaan marka waxaa sidan maqaalo ah waxaa loo jeeda ciidamadii amisonkaa la jooga inay hadafkooda iyagu xeryahooda ku jiraan markay operation gelayaan iyo hadafkooda waan waxaan u hadlayaa hab istaraatiijiya hab military iyo dhaqan ahaan military inay halkaa ku ekaadaan tan kale waxa weeyaan hadda waxaan maqlay oo madaxweynaha farmaajo uu sheegayo hadda aanu dhegaysanaynay shalaytuu afgooya ku tegey wuxuu yidhi wiilashatan wiilashayda ciddii isbaara dhigata nagama tirsanaa wiilashayda maaha arrintu wiilasha maaha wiilashu horta waxa weeye waa wiilal ku yimid oo jibs ku jiro ama ku qufulan qabiil oo weliba deegaanka aan u dhalanin milisi ahaan oon dishibiliin iyo tababar iyo waxbana lasoo sin iyo kala dambayn marka ugu horeysa waxa weeyaan action ah in laga qaado ciidamada falalka geysanaya oo meelaha lagu jihaayey oo ama qollo kala ahaato meesha ka dana amnigna loo daayo ciidamada biliiska ah ee stateka ay afgooya ka tirsan tahay waxaa soo haray haddana in laga sameeyo ciidamo mukhaabaraad oo nabad sugidda ah oo deegaanka ah oo dabcan oo deegaanka ah si iyaga naftoodu dabagalo iyo dhacdada meel waa ka dhici kartaa karaay iyo boob marka halkaas baan anigu ku talin lahaa waxaan soo ku talin lahaa haddana maadaama hadda shirkii london uu ka furmaayo ajendaduna ay u badan tahay security-ga iyo nabadayntuna waxay ku timaadaa marka low and order uu jiro lagu kala dambeeyo waa tahay marka arrintan shirka waa geli doonaa gooniya u geli doonaa waxaan rabaa inaan mid su-aal kale afgooy kaa weydiiyo madaxweynaha shalay wuxuu sheegay inay la socdaan maxkamadda ciidanka taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda dowladda federaalka wasiirka gaashaandhigga dhammaantood wuxuu meesha ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo looga qaado cabashada dadkaas dadkii shaki bay muujinayaan dhowr jeeroo hore madaxweyne xasan sheekh ayaa tegey sheekh shariif ayaa tegey weli waxbana lagama qabanin marka sida ay dowladdu dadka ku aamini karaan maxay tahay sidee loo rumaysan karaa hadalka madaxweynaha in dhibaatadan wax laga qaban karo dowladdu maxaa la gudboon wallaahi aniga aragtidayda qof ahaan iyo aqoonta waayo aragnimo aan u leedahay ciidamada waagii aniga aan ciidanka kusoo biirayey 18 jir baan ahaa 2,000 oo ciidan oo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo gobollada laga soo qoray yaa xalaana lagu xirayay cali boobaaye ilaa dable alifle iyo saajin qof waliba awoodda uu ku leeyahay iyo ismaqalka ayaa lagu tababarayay marka farmaajo madaxweynaha hadda cusub ee yimid kelmadiisa waxaa ku jirtay annaku waxaanu ku nimid dowlad shacbigu soo doortay rabitaanka shacabka rabitaanka baduur shacabku soo doorto mar hadday rabitaan tahay rabitaanka shacbiga ku yimid micnaheeduna ay tahay in dawladii ku-meelgaarka ah oo ka horreeyey iyo tii xasano aan ku-meelgaar ahayn yaa inay tani waa cusub shacbigu u arkaan kaasoo ah
in haddana dadkii sharciyada lagu kala dambeyn lahaa ee dhallinyarada u badan ee baarlamaanka federaalka ah inay uu maamulka hadda jiro oo dowladda farmaajo ay nasiib wanaag u heleen markaan waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu ka dhabeeyo tallaabo sharciyeed oo qayaxan oo waxa kani aan ballanqaad aan la fulinayn noqonina mid action waa tahay waa mahadsan tahay isla su-aashaan haddaan ku weydiiyo dadku sidee ku aamini karaan dowladdan dhowr jeer ayaa dowladihii ka horreeyey ballanqaadyo u sameeyeen way uga sii dartay horta su-aashaas su-aal aada iyo aada u fiican wey waana su-aal meesha ku jirta nadaaro waxaa jirta marka ugu horreysa horta dowladdan dhibkan afgooye u qaaskan markaad ka soo tago waxaa jirta sideedaba dowladdan waxyaabo rukunno aas-aasiya oo laga rabo inay ka soo baxdo aanan runtii ku qiyaasayno waxqabadkooda waxaa ka mid a sida institutionada loo dhiso institutionska markaan kuleeyahay xataa militarigu waa ka mid wasaaradda gaashaandhiga ka mid a waxaa loo baahan yahay in command structurekii militariga lasoo celiyo nadaara waxaad la socotaa maalmo dhowata laba ciidan baa ku diraalin magaalada muqdisho labadan ciidan labada ciidanba waa ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed waxaa jira ciidamo ay abudabi tababartay waxaa jira ciidamo la yidhi qatar baa tababartay waxaa jira ciidamo la yidhi amazon baa tababartay waxaa jira ciidamo la yidhi waxaa tababaray turkiga islama socdaan ciidan walbaba goonibu u taagan yahay ciidan ka amar qaata male marka meeshaas waxaa ka maqan markeeda horeba command structurekii jaranjaradii amarka dabluhu ku ka qaadan lahaa sarkaalka uu ka qaadan lahaa sarkaalka kale uu ka qaadan lahaa ilaa wasiirka gaashaandhiga horta taasaa meeshii ka maqan horta institutionada dhisay marka qayb bay ka tahay waa horta taas la dejiyaa waa hadda markaan xagga military kaliya ka hadlo rugni kaloo labaad baa jiro rugniga soo celinta amniga dalka amnigiisa lama soo celin karo haddaysan dadku wada rabin dadka shacabka ah amniga lama soo celin kara haddii ay guryaha ugu soo gelayaan nimankii lala dagaalamayay inkastoo anigu shaksiyan aan aaminsanahay raggaan laleeyahay waa lala dagaalamayaa anigu ma aaminsanay bahalkan la yidhaha argagixisada bahalkan adduunyada dhan lagu wada xirtay la yidhaahdo mataqaana war on terror in soomaaliya ay wax ka qabanaysa ma aaminsanin waa un bay sii qaribaysaa waxaa loo baahan yahay dadkan hubaysan ee lala dagaalamayo in horta iyaga laftooda inta la dhex galo dad loo diro la infiltrate gareeyo wada hadal iyo wada xaajood la furo albaabo la raadiyo la garaaco markaas waxaa imaan karta in lays aamino qodob kalaan rabaa inaan meeshaa ku daro oo aad iyo aad muhiim ah dad badanna ay iska dhiga tiraan qodobkaas wuxuu yahay qodobka dib u heshiisiinta ummaddu waa in dib loo heshiisiyaa lana baraa ayna fahmaan in ay hal ummad yihiin meel wax wada leeyihiin haddaan adiga hadda waxaan inaan wax wada leena isjee dee nin walba wixis xagga ula sii jeesanaya tusaale waxaa kuugu filan 6 madaxweyne kasoo degaysa London caaw ayaa tusaale kuugu filan 6 madaxweyne waxa weeye ma 6 dal bay ka socdaan base de horta hal dal lama dhihi karo haddii hal dal ka socon lahaayeen 6 madaxweyne babay noqdeen marka khilaafka iyo cudurku meesha uu yaallo ma aha afgooye iyo balcad iyo dhibaato ka taalla halka ugu sarreysa uu yaallaa waa tahay engineer waa mahadsan tahay su-aasha ugu dambaysa arrintan 007 aan ku weydiinaya waxay tahay askariga maanta wuxuu marayaa in laga cararo soomaaliga ah oo shacabkii askartu dhibaatay u geysatay way dhaceen way dileen gabdhihii way kufsadeen wax ay u reebteen lama arko hadda waxaa leeyahay askar kalaa la samayn doonaa shacabkii iyo askartii sidee la isu fahamsiin karaa sidee ninka shacabka ay uu farxad dareemi karaa askari soomaaliyeed oo labisan markuu yimaado horta nadaara waxa weeye su-aal aada iyo aada u qiimo badan ayaad weydiisay su-aal haddana furfuraysa mustaqbalka wixii laga qaban lahaa arrinta tan taagan waa runoo waxaa jirta malaha aduu berigaa maad dhalane ama muddo hore ama markii dawladdii shibilka ahaydee horreysay ama intii siyaad barre uu joogay marka la arko alifle ixtiraam aan la malayn karin ayaa shacbigu hayay iska dhabsaajin iyo waxa yacni waxay ahayd they was elite yacni waa lagu faanayey
ninka aan ciidan gelin ama aan sarkaal noqon yani dagaal baa lagu jira si qiimaha uu lahaa iminkana saa u sheegtay waxa weeyaan arrimahan socdo oo la sheegayo argagixisada ah oo kalaa loo arkaa dadkii ciidanka ahaa cabsi taasina waxay ku timid de waxa weeyaan taariikhda dib aan ugu noqon lahay civil warkii iyo burburkii dhacay 1991kii qabaa'ilkii ay salaayeen qabaa'ilku isma laynayne ciidamadii waagaa jira wixii ka noolaa oo qabiiladooda ahaa iyo wixii baadiyaha ay ka keensadeen oo hubkii loo dhiibay ayay ku dagaalameen kuwiibaa ilaa yowmina haada taagan haddana waxaa dhacday iyaga dhexdooda ciidanka dhexdooda ayaa isqiimo tiray oo waxaad arkaysaa ani waxaa dhacday nin general bisan brigade general waxaan ka hadlayaa shacbigu say uga didayaan oo uga baqayaan dadka tuutada wata ama dadka ciidanka ah nin brigade general ah waa darajada jananka ah lama arko xafiiska xataa laba xidigle iyo kabtan iyo korneyl iyaan arkin ee waxa weeyaan alifle iyo ma arkayo waxaa u tegaya aliflihii iyo saabjinkii iyo markuu shaqadiisa soo qabsado raboortadii saraakiishii baa u geynaysa xafiis waxaan anigu la kulmay waa iska garan doontiine xamar 2012kii markii doorashadu dhammaatay tan hadda dhammaatay 4 sano nin janana bisan oo nin xabadka u qaawan yahay oo bira ku gata dukaan ay isjiidayaan waa la bisan yahay oo mid askari dablo ah isaga ilaalina gadaal taagan uu ku qoslayo oo tuuto wato hadalka dhegeyso waanu imid oo anigu waa soo maray oo beriga intaas soo nawa yahay ninkii baan u tegay janka waxaan yahow adiga maba aha waxaa ceeb ah horta waxaad ceebaysaa inay darajadan kan ku daba taaganna isagaaba garaadiya wata marka isaga adigii baa shaqaynayo nin la dagaalaya meeshii uu askarigani hawsha u qaban lahaa hadalka fahmaan okay nin la yidhaaho wasiirkii cilmi mooga soo taqaani ciidamadu waa korneyl buu ahaa cilmi mooga waan joogay markaas cilmi mooga oo markaa wasiirkii informationka ahaa iyo communicationka iyo waxaas isku dhex jirtay iyo boostada ayaa makal mukarama jidkiisa iyo soo maray traffic taagan janan korneyl jir oo traffic oo waxa kala celinaya isbatooro waxa dig yara watana geeskaas taagan yahay oo dadkii hore oo erale sideedoo kale oo soo maray hay wasiir oo ku soo ordon jananku wuxuu maqla soo wayna keenay isbatoorihii halka meel kambar ku fadhiya maqaayad iyo u tagay erale ninkan baa janana wiilku amantiidi believe me macnaheedu waa garatay macnaheedu waa nin military say inuu meeshu yaqiiqsi noqotay marka kala dambayn ma dhalanayso shacbigiina ma ixtiraamayaan waa boobayaan marka iyaga dhexdoodii baa isqiimeynay marka ismaqalkii baa waa taa cornelo maadsanta arrintan marka hadaynu intaa ku joojino arrin kaloo muhiim ah jirta shirka London imika madaxdii way soo bilaabatay inay yimaadaan inta dhimanna ilaa caawa imaan doonaan shirkan ka waran wax badan baad kala socotay abtidoon nadaaro waqti shirka London ka dhacaya wuxuu daba yaala shir hore London ka dhacay baa jiray 2012kii xilligii David Cameron oo halkan madaxda ka ahaa prime minister Ingiriiska ahaa ayuu shirkaan kala aas-aasay shirkaas ayaa meel dhal noqday sida aan mataqaana xagga Ingiriiska aan ka maqlayo shirka waxay arkeen inuu shir meel dhal noqday waxay arkeen mataqaana in dawladda ku meel gaarka laga saaray shirka kadib shirka road map lagu sameeyay in dawladda ku meel gaar laga saaray waxay arkeen in mataqaana dawlad rasmi ah ay Soomaaliya ka dhalatay waxay arkeen in amniga ka soo reynayo marka maadaama guulaha inta laga gaaray oo horumar la gaaray markii 2011kii loo eego ayay waxay Ingiriisku dalbeen in shir labaad la qabto Soomaalida loo qabto shirkaas oo ah inuu gaarsiiyo ummadda hal qof iyo cod ujeedka shirkan loo qabanayo mataqaana kriteeriyaan badan baa la soo qoray laakiin ujeedka ugu dambeys u socdo waa in 2020ka hal
qof iyo cod ay timaadaa marka processkii baa halkan lagu gelayaa processku wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan waxaa laga hadlayaa arrimaha security-ka sidii loo hagaajin lahaa waxaa laga hadlayaa arrimaha siyaasadda oo runtii aan halhal u geli doono waxaa laga hadlayaa arrimaha kabashada dhaqaalaha loo bixiyey waxaa laga hadlayaa oo ugu muhiimsan iyaduna new partnership ayaa la saxiixayaa soomaalida axad baa lala gelayaa waxaana la gelaya international community-ga shirkan waxaa hagaya prime ministerka ingiriiska iyo ergeyga qaaska ah ee UN-ta iyo madaxweyne farmaajo ayaa hogaaminaya marka waxa ugu dambayso iyaduna shirka hareer socda diasporada soomaalida halkan degan iyo ganacsatada iyo kuwa ajanabigaaba inay shirar qaataan oo iyaguna ay input ku soo daraan meeshaan iyo si Soomaaliya looga saar lahaa marxaladda ay hadda ku jirto marka qodobada maxaa ugu waaweyn oo khatar ka iman karta isleeda horta qodobka ugu horeeya ay soo qaateen waxa weeye in security wax laga bedelo Soomaaliya security-geeda halka ay tahay wax laga bedelo ciidamo dhulka baa jooga hadaba Ingiriiskana waa ka joogaan Mareykankana waa ka joogaan waxa la doonayaa in Soomaalida waxa la kaalaya uu la socdaa zero sate barnaamij ciidan oo Soomaalida ay soo qortaa jira oo maamul goboleedyadu ay soo qoreen marka barnaamijkaas ayaa la eegayaa waa la tayeynayaa arrimaha security-ka arrintaas ugu weyn yahay in wadanka la xoreeyo laga xoreeyo waxa iyagu arkayaan cadowga horta waa qodobka kale waxa weeye wax la yiraahdo xagga siyaasadda political reform in la sameeyo political reform waa maxay in institutionadii la soo celiyo in governance fiican dawlad wanaag taasoo ah accountability qofka in lagula xisaabtamo waxa loo dhiibo transparency wax alla wixii la qabanaya lacagta dibadaha ka timaada ee Soomaaliya soo gasha sidee ku baxdaa waa in dabagal ay yeelataa oo shilin meesha uu ku baxa la garanayo marka taasna waxa weeye waa xagga political reformka in mataqaana xisbiyadii la soo dhamaystiro barnaamijkii xisbiyadu ay ku imaanayaan 2020 waxa la rabaa in Soomaalidu ay nidaam xisbiyad meesha ku gasho nidaamkan beeleedka iyo waxaan 4.5 kan iyo qashinkan hadda socdo dhan laga baxo laga gudbo dawladda farmaajo laga rabaa in arrimahaas fuliso oo waa arrimaha ko adduunka ay ku eeganayaan qodobka saddexaad waxa weeye horumarka dhaqaalaha in la sameeyo wax la yiraahdo economic reform waana taas tan loo adeegsanaya dadka ganacsatada ah shirkan waxa la yiraahdo konton dawladood baa imaanaya waxa kaloo la sheegay ilaa 12 hay-adood oo international inay ka soo qayb galayaan dadka beecmushtarka iyana way ka soo qayb gali doonaan oo kuwan shirar bay ku barbar wadaan shir baa ku barbar socodsan kugu sheegaba marka iyadana xagga dhaqaalaha waxa la rabaa in la sameeyo wax la yiraahdo economical recovery Soomaaliya inay xag dhaqaale ka soo kabato oo aysan noqon dadka maartay ciidankoodii aan biili kareynin haddaan hadda zero sate lahaa waxa weeye askarigu wuxuu qaymo lahaa askariga asuu ka sheekayna wuxuu qaymo lahaa gurigiisana dab baa laga shido ilmihiisa cuntay helayeen oo ma dhibaatoonin asaguna daryeel buu helayay dhakhtar bilaash buu helayay hadday wax ku dhacaan waa la garab qabanayay hadduu guursanayo nin dhalinyaraya hataa waxbaa la siin jiray maanta waxa weeye mashaakil ka jirta nin aan shilin gurigiisa dab laga shidan ayaa qori loo dhiibay maxaa ka imaanaya xabadiiba wax ku raadsanaya so waxaad garta maaha marka arrintaa runtii aad baa la rabaa in looga hadlo qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan sheego waxa weeye waa terms and condition waa heshiiska internationalku rabo inuu Soomaalida la galo arrintaas in loo fiirsaday u baahan tahay marka maxaad isleedahay arrintan khatar u tahay horta yaanaan khatar ku tilmaamin balse midaan anigu leeyahay kulle horta meeshii Soomaali uma taliso kaligeed waa talada waa lala leeyahay waxaana ku cadaynaya waxaana ay u bixiyeen partnership agreement Soomaalida waxbaa laga saxiixayaa waxa laga saxiixayaa terms and conditions bal ma hayaan terms and conditions ma arag terms and conditions bal keenaya waa qodobka shanaad ee meesha la fariisanayo terms and conditions waa saxiixaan waa tahay waa ku soo noqonaya maxaa ku dareysaa Cornel 007 waxaan anu ku darayaa hay waa dhageysatay qodobadii uu noo sharaxay waxaan ku darayaa horta marka ugu horeysa 2017 haddaan ku jirno ilaa 18 waxaa la rabaa inay caddaato
hawsha maamulkan iyo dowladda cusub oo hadda timid iyo baarlamaanimada sharciga ka sare iyo ka kore inay dhammaystiraan dastuurkii kala hagayay awoodda oo ay ka mid yihiin awooddaas ama ha dhaqaalo financial ha noqoto maaliyadda ama ha noqoto security ama ha noqdo haykalka dowladeed ha noqotee dastuurkii horta u ahaa hooyada u ahaa in la soxo oo uu dhammaado ee 17ka sanadka ugu dambeeya December isla markiina ay suurtowdo in 18ka dastuurka haddaan shacbiga loo gudbin uusan dooranin referendum uusan ma dhexgelayo iyadana in si marka uu hirgalo waa in labada sano ugu horeeya operation la yidhaha cleaning ama sifayn in laysku furo gobolladoo dhan anu kama hadlayo dadkan haysta iyo ka afka duuban iyo ka adigu waxaasoo dhan in la dardaro yaa taas oo hadda operationkii uu maraykanka administrationaha cusub la wareegay ciidamadan marka uu ka hadlayo la dhisayay oo ahaa cusub oo isku dhafka ciidamada macnaheedu waxa weeyaan dhafka way iska leeyihiin national army mid qarameed in la sameeyo hadda mid qarameed ma jiro mid beeleed baa jira oo lagu magacaabo federaal ama dowladda dhexe oo aan waxba ka duwanayn mooryaanta wax qarribeysa wax dhacaysa ciidankan qarareed marka laba arrimood baa ajendada ku jirto lala tegayo meesha waxaa maamulaya oo qayaxaya waa experti anglo-saxon maraykanka iyo European country ingiriiskuna maraykanka ingiriiskuna hormood u yihiin maxay rabaan waxay yidhahdeen annaku dhaqaalihii ciidankaa la samaynayo 18,000 ah iyadoo laga halinka badda iyo kacirka oo kacirka waxaa dib loogu dhigayaa iyo kabadda awood lama helo haddii markab ama doonyo dhacdo kharash badan gadaal bay u dhigteen laakiin 18,000 oo ciidamada lugta oo taangiyadoodii iyo helikobtaradii iyo logisticadii wato miisaaniyadii bay ballan qaadeen laakiin siduu sheegaya transparency waxay rabaan inuu ciidanku noqdo mid ka baxay awood qaybsigii siyaasadda ku dhisnaa ee qabiilka marka ciidanka laftiisu baawo sheerinkii qabiilka ku yimid kuwa meelisiida mid aan ku iman taas horta laga hadlaya tan uu ka booday saaxiibka injineerku oo ahayd Soomaaliya in heshiis laga saxiixayo wadan soo socda taa waxa weeyaan wax qarsoon maaha waxa weeyaan haddii qol wax ku qabanayso they have interest danay leeyihiin dan bay leeyihiin without dan lacagaha kala bixinaya iyo waxaan oo dhanna maha waxay bixinaya khayraadkaaga ama batrool ha noqdo ayaa lagu qorayaa soo ma garan marka danta ay leeyihiin waxa weeyaan resourceaha si loo soo saaro kambaniyaasha international multinationalka ah oo galbeedka ah si nabadgelyo ay hawshooda u wataan in security la xaqiijiyo gobolladana in satooro ciidanka kuwa 18 loo geeyo gobol walba 3,000 4,000 laga keeno oo qayaxan marka gobol walba hal qabiil degan yahay ma jirto moogta gobol walba qabiilo sidii waagii horeba askarta loo soo qorayay inta deganka ugu hooseeya ka minority ka majority waxa ugu maan in si siman loo soo qoro oo leeyahay 3,000 baad keenay sidaas ah ibn xataa Soomaaliland meel ay xukunto buuqle oo reedi waa laga keenaya sidoo kale kuwaas marka la isku keeno waxaa garab socda sida dadku qabaan kuwa hadda milisida hore laga sii dayn maaye inta tababarkooda iyo shaandayntooda iyo isku dubaridkooda way sii joogayaan soo ma garan marka waxa weeyaan anigu waxaan ku talin lahaa marka horta waxaan jeclaan lahaa in dad experti ah ay dowladda la socoto ama dhinaca oo xalaal ah ama dhinaca
habaynta militariga iyo asaaskiisa dhinaca resourcahana iyo kambaniyaashana inay haddana iyagana dad isbeerta soomaali ah oo xalaal ah ay la socdaan maanta haddaad saxiixdid 100 year oo matalan meeshii haddii 40 halkaa qaadan lahaa in adiga aad tira 10 qaadanaya oo aad saxiixtay gashay duwan waa generationka hadda jir kuwa yar iyo kuwa dhalay waa lumisa soo ma garan marka waa talay aan ila tahay waa tahay waayahay qaybihii ugu dambeeya maraynaa abtidoon waxaan ku weydiinayaa haddii shirkan noocan oo kala weyn la imaanayo soo ma ahayn dawladda federaalka keliya inay timaado oo madaxda maamul goboleedyadu ayagu ay dawladda wakiil ka noqoto sida dad badan ay qabaan way ku qurxooneed runtii way ku qurxooneed laakiin waxaa igu maqaala in maamul goboleedu diideen waa ingiriiskuna sababta uu maamul goboleedo dhan u casuumay waxbaa ka dambeeya iskama casuumeen dadkaan wuxuu dhihi lahaa dawladda federaalka ay timaado waxbaa ka dambeeya waxaa ka dambeeya partnership agreementka la rabo in la saxiixo ayaa la doonaya sharciyad loo yeelo in aysan hadhow dhihin qolo annagu de kuma aanaan jirin in mataqaanaa wixii wax sharci ah oo heshiiskaas la saxiixaa heshiis caalamiya oo sharci ah uu yahay oo aadan ka bixi karin marka sababta loogu yeero waa saas way jeclaayeen oo anugu saan maqlay farmaajo waa usoo jeediyay maamul goboleedyada markuu isugu yeeray magaalada muqdisho in ay dawladdu matasho laakiin aad iyo aad bay weliba khaasatan maamul dawlad goboleedka puntland ayaa diiday saan anigu igu xoogaal igu maqaal ah aan mataqaan warar hoose ka helay marka waa nasiib daro laakiin si kastaba ha noqoto waxaa meeshaan muhiima in waxaan laysku soo dumo waxaa muhiima in mataqaanaa hadda nimankan ingiriiska iyo caddaankan bahasha ay gacanta la galeen aad bay runtii muhiim u tahay dawladnimada soomaliya soo noqoshadeena aad bay muhiim u tahay waxaase nasiib daraa runtii somaliland way ka maqan taha meesha arrintaas arrin hadda uu carabaabayey zera sate oo ah mataqaana in boholda wax laga soo qoray arrintaas runtii arrin khatarteeda la weeyey waxaa weeye maanta looma baahna soomaaliya in la qaado tilaabad xisad kicin karta waxaan ku jirnaa marxaladii kasoo kabashada xisadaha waa xilligii soomaaliya arrimaha maamul goboleedadan hadday dejiso somaliland lala hadli lahaa wax kastaba ha lagu heshiiyo laakiin waa qasab in heshiis la gaaraa nooc kastaba ha noqdo heshiiskuna waa inuu ahdaa mid raalli laga wada yahay oo labada dhinacba raalli ka yihiin laakiin ninaan joogin baan anigu xukumaa nin ada wadanka gurigiisa adigu adatay kara tira anigu amar iga qaadanaya dee horta wax shaqaynaya maaha somaliland maamul bay leedahay madaxweyney leedahay xisbiyey leedahay way isdoorataa waxeeda ayagaa samaysatay soo maad garan marka ninka aan asagii villa soomaaliya ka bixi karin ee aan hawlwadaag socod ku tegi karin hadduu yidhaahdo anaa somaliland madaxkaa ka waran waa iska riwaayad soo moogin marka inaan xaqiiqada dhabta ah waxa defacta la yidhahdaa waxa defactada miiska yaala waa ina de mugta marka u leeyahay anaa halkaas xukuumadda juuru ku hadlaa macnaha sharciyan laakiin da sharciyaddii kuma socodsa daan meel mari karin marka waxaa defacta ah ee miiska saaran inaan soomaalida aanu kala jajabannahay inaan maamul goboleedyannahay in mataqaanaa cid walbaba ay la taagan tahay sharuudaheeda iyo mataqaana ay leedahay waxbaa layga badsaday qolo walbaana ay rabto inay waxa iyadu qaadato waa tahay abtidoon maasantaha ugu dambeyntii ayaan maraynaa cornele arrinta ku saabsan shirka london ma is leedahay wax soomaali wax u tari karaa kasoo bixi karaa aragtidaada runtii haddii ay labada dhinac oo partnershipka ama ha ahaato international communityga oo UK dawladda horkacayso iyo dawladda federaalka laakiin gobolladuna way socdaan haddii ay qayaxaan oo wixii dee sovereignity iyo territorial integritygoodii oo resourcehoodii leh wixii la socdaan haddii ay ku salgoynayaan oo waxa kan waa waxa to the people shacbiga iska leeyahay iyaguna ay wakiil ka yihiin haddii ay ku qayaxaan si xalaal ah ayna maran habaamin
dhinacan kale oo iyaguna interesada kale oo iyo resourcekana wax ayna ka ogolaanin wax hundreds years economical colony noo celinaya povertyna aan ku jirayno haddii ay ka waantoogaan waxaan u arkaa badbaado soomaali inay dhalanayso waddan soomaali ana oo madax bannaan waa madax bannaan yahay laakiin awooddii dhaqaalo iyo sovereignty iyo istixgelintii leh inuu dhalanayo waa maadsantaa cornel ugu dambeyn maxaad is leedahay shirkan wuu kasoo bixi karaa soomaali dan u ah su-aal aad iyo aad u waana adagtaha waa su-aal aad u adag runtii aad bay u adagtaha anigu kolley waa la qabaa zersata arrinta ah in mataqaanaa ay waxa ka soo baxa ay faa'iidata sababto hadda waxaan haysanaaba iska yar marka runta u hadalno dad defractilaan nahay dad waxaan nahay civil war ka soo baxaya dad waxaan nahay xataa habnaankii civil warkana sidiisaba soomaali keliya may gelin adduunyada dhan wadamo badan baa civil war isbaabiyo 20 sano 30 sano islaynayay haddana waxaa jira hanaan iyo hab looga baxo weli annaga dhambe waa naga qaldan yahay weli waxaad arkaysaa in qaabka ay u dhaqmayaan ama madaxda ha ahaato ama maamul goboleedyada ha ahaato kuwa jooga qaabka loo wada hadlayo markaad aragto qaab diblomaasi looma wada hadlo soomaalida waxa weeye waxaad arkaysaa nin wasiiraha wuxuu kusoo qorayaa website buu kusoo qorayaa waxa uu qabay mana aha qaabkaas qaabkii dawliga ahaa ama maamul goboleedka wuxuu qabay idaacaddu la tegaya ninka madaxweynaha maamul goboleedka laftiisa ayaa idaacadda la tegaya meeshii hoos loo wada hadli lahaa kanaalo siyaasadeed la abuuri lahaa wixii ay qaab dawli ah u ekaan lahaayeen marka anigu waxa ii muuqata in qaabkii naga qaldanya laakiin waxaan isleeyahay shirkaani inuu waxyaaba badan sixi doono dariiq khayraadkii baa la qaybsaday waad ogtay maalintii waatii xamar la isugu tegay khayraadka waa la qaybsanaya waxaana imaanaya shirkadaha ugu waaweyn baa meeshaan imaanaya konton dawladna waa imaanaya dawlad kastaana khayraadka soomaaliya wax ka rabtaa waa tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka bandhiga barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadlaynay arrimo muhiima oo ku saabsan shirka london ka dhacaya ee soomaalida iyo beesha caalamka dhex mari doona iyo sidoo kale arrinta ku saabsanayd safarkii ugu horreeyey madaxweyne farmaajo uu ku tagay degmada afgooye iyo dhibaatada dadka ay ka cabanayeen ee ku saabsan ciidamada dawladda ee ku sugan halkaas waxaan u mahad celinayaa oo maanta stuudiyaha nagu soo booqday cornel maxamed ismaaciil ibrahim oo ku magac dheer 007 oo ah khabiir dhinaca militariga iyo siyaasadda soomaalida aada ula socda sidoo kale waxaa barnaamijka isna aan maanta uga mahad celinayaa abtidoon oo in badan aad kala socoteen skype-ka isagoo jooga sheffield balse maanta london yimid oo stuudiyahana nagu soo booqday aada iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal barnaamijkii waa naga intaa anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay waxaa noo farsameynaya maxamed yare inta aan barnaamij ka lamida ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu